وزيرك عشان دي جاي جمهورية ده إسكاد مدح بنان ده وغدا وغداي سومالي لان عيسى أحمد حور وكتشوابي ورئيسي الشليسي مدحينها عصوبة بونتلان بي بي سي ده أي واحد وشجعين هدي سعيد دني مدحينها عصوب وقبيل كهلاية بيشي سعيد دكتور كسمايو كلن كشنات إيه ولي بقى إن إف دي سي ده ويري أو أي تهاي ويري كواسي إن مركو هراء وكوسو درو معمل كيسا وريا بي بي سي ده هرجيسات صديق محمد برمات أي ويدية مركو هراء وزيرك maamulka cusub ee Puntland waxay ka filayaan waxaan rajaynaynaa in maamulka hada cusub ee maamulka ee qabsaday madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka inay u noqdaan horodayaal ama dad macnaha nabada iyo xasiloonida deegaanka shaqeeya waxaanu waa xuduud define groobay 26kii June 1960 qar xayndaabkooda iyo siyaasadda iyo tijaha Soomaaliland wuxuu ku jaangooyay xuduudeeda halkaas wixii Soomaaliya Italiya la kala dhigi jiray iyo Soomaali Park hadii qabiil noqonayo oo de sheegayo magaciisa leeyahay isir baan qabiilku noqonaya qabiilkiisu Kismaayo uu degaa kilalka shanaad uu degaa NFD kuwa horta ku soo daro xuduudaha ku soo daro markii hore wasiir luqadda aad ku hadashay imika iyo ta madaxweynaha la doortay ee cusub ee Puntland ba kama duwana ee hadalladii hore ee keenay inay dad badan ku dhintaan ee mas'uuliyiintii ka horreeyay hal kale oo ka duwan oo aad idinku samayn kartaan miyaanu jirin oo nabad lagu gaari karo ha ana hadda ku sheegay waa sax waxaanu qorsheysan in istijaah iyo siyaasad intaba ka duwan waxaanu kuna shaqeynayna mid baan noo aaminsan xaqiiqan siyaasadda Soomaaliland oo hadda jirta noo macnaa baan ku sheegayaa ama ku xaqiijinay Soomaali milki si joogto wadad ehela wadad walaal ah wadad dhashay wey qarnigan aanu joogno in khilaafaad iyo stil iyo wiilan yar oo dhinta daafadu ma aheyn intuba inay xasilooni iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo isdhexgal yeeshaan tii laga helayo waxaan jecel lahayn ullaan wadalkayga wadagaankaygi waa ummad Soomaaliyeed waa dad aanu wax weyn naga dhaxayaan dad dhaqa noqoto dad dig noqoto anaga arfukeysu noqoneyna in xasiloonidaas iyo wada noolashahaas iyo ummadu inaan carqalad iyo colaad la dhex dhigin